anigoo korneyl xaabad ma dacay wada waxa weeyaan maamada la yiraahdo Khadija Diiriye oo maanta ka hadlaysay xalayto xalfad ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xalfadaasu inaba aad aan uga qaracmay maamada iyo wiil aan u malaynaa inay dhashay ama wax u tahay kolleyba iyada wixii indhex maray, bal aan video click inkugu siiya. Kulansaday ilaa galabta waxaanu dabaaldegaynay guusha. Sida u joodaan, wiilka wuxuu maamada gacmaheeda ama deqoorteeda ama de madaxeeda ku celinayaa garbasaar aysan rabin maamadan inay xirataba inay garbaha isaga sidatamaan. Asna wuxuu maadaama hooyadiis ama de qaraabo yihiin ama de eedadiis waxay tahay garan mahay wiilka wuxuu yahay, wuxuu isleeyahay maamada cawradeeda maadaama ay kaamirad hayso qof weyna ay tahay waalidka ah u celi bargasaarta. Marka dambe heer waxay gaaraysaa dhegeysta marka soo gabagaboobay ee ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo soo gaaray finaalihii inay koobka ku qaadaan xulka gobolka. Sa idin muuqato haddana wuu ku celinayaa, madaxu u saarayaa, wuu ku celinayaa, wuu ku qoorta u qarinayaa. Waxaa soo galnay safar, way fiirisay si ay isaga badqaadaba dibbi hadday ugu joosatay ayay fiirisay. Ayay tiri waxaan soo galnayba qoortina ayarba wixii uu u saarayayba saas bay gacanta isaga dejisatay. U fiirso wiilkii wuu yaabay, way ku joosatay ayaha, maxaa dhici doona hanoo socoto. Hadeer waxaan joognaa ayarbay hirshabeellena ma gaari, qoorti bay ku qabsatay wixii oo dhan way iska tuurtay madax halkaas sagsadeeda caadigeeda u wadan jirtay wiligeed labada qoor bay iska saaratay. Marka meeshaasi marka maxaa kaaga muuqdo, waxaa kaaga muuqdo maamadan inba inay waxaan ayada ku qanacsan tahay ay rabin ba inay is asturtatay qof aan rabin inuu is asturo ama dee rabin inuu xijaabto oo da'daana ku jiro hata cid ku celin karta male. Wiilkiisa idan muuqato wuu qaracmaya wallah, waa ka naxay dee fidiyo waxaan usoo qaad, maxaa weeye wiilka wuu ka naxay wallah. Soo wiil dhalinyara wuu naxay, ishuu ku fiirinaya waad aragtaa dee gees buu u fiiriyay hooyadiis ama qofku waalidka u taa waxay tahayba kulliiba inay hooyadiistan u malaynaya because qof kale saan ma samayn karo, waxoogaa uu ka sheegay isaga laftigiisa uu isaga tegaya ma marka uu ka samray la ayaa fiiraday wiilkii fiirinaya fiiri maamad qoortadu fiirinaya ayadii way la quman tahay, way isla burwareejinaysaa wiilkii asagoo yaxyax ka muuqdo oo gacmaha saanta isku saarsaarto oo gacmaha warwareejiyo ya gacmaha isu saarsaarto wareejiyo iyo kollo maamadi u fiiriyaa kollo geeskaas u fiiriyaa dhammaan marka wuxuu sheegay garan waa geesu firfiriya qol cirku firiya xaaladda ba ku xakiraantay aad buu uga xumaaday. Waa dareemi kartaa qofku markuu yaxyax iyo wuxuusan filaynin iyo xumaan iyo wax uu aada u necbaystay iyo meesha ka muuqdaan qofku wuxuu sameynayay qofkii geesu firinaya geeskaasu firinaya intuu firinaya cirku firinaya dhinacyadu firinaya gacmuhu dadka badanaa markuu qofka yaxyaxo ama qofka baqlid ay ka muuqato qofkii uusan wixii rabin gacmuhu isku xoqxoqaya gacmuhu saansaan sameynaya ya fiiri bal hanoo socda fidiyowadarta gacmahaas u xoqxoqaya yaxyax wuxuu sameeyu garan lahay wiil isaguo ku faraxsanayn buu iska sasacbinaya haddana dee wuu ku qasban yahay dee iyo telefishinada kale sportiga gaar ahaan iyo TV-yada kale ka qayb qaatay. Waxaan u mahadcelinayaa marka fiidiyowgan waxaan leeyahay maama Khadijo walaalayaal uu gaarsiiya maama Khadijo maama tahay maama weyn baa tahay xilli aad haddaa dhalinyaro nama iyo ciyaalnimo iyo kugu qaado inaad isqaawiso ma joogtid hooyoy ma joogtid, ilaahay ha ku asturo, ilaahay ha ku hanuuniyo. Wallahi runtii wax badan baan fiidiyodeeda ama ayadoo hadlaysa aan daawaday maamadaanoo garba saaran ma arkinti gacmahay ka ridataa qoortaysaan u saarataa kol garabkaysaan u saarataa sidii raggii cimaamadu iyo qoorta garabka saaran jiray xabadkeedu waa iska bannaan yahay qoorteedu waa iska bannaan tahay. Yacni fahmi waaye gabadh maamadaanta waxay ku qasbaayo inay saa u dhaqanto fahmi waaye meel haddana haddaan dhihi laa war qurbay ku kortayo yani qurbay ku kortay ankooda qurbayba joogta laga yaada dibadda inay ka imaado cilka imaadaan garmaaye qurbay joogta haddaan dhihi laa waan dhihi lahaa dee iyo dadkaas gaaladii wixii bay iska gadgadaysaa oo hadee waa lagu qasbayaa ma fahmta adig inaysaan u dhaqanto cid ku qasbaysa male meel laga aadimahayo oo laga adaamahayo oo muslimiinta wada asturo yihiin oo dadkooda asturo yihiin bay joogaan. Marka soomaalidu mahmaha waxaa jirto qofku hadba waa meeshu asaga isdhigo
bay-adda kuma xirna ee qofku waa damiirkiisa iyo ilaahay qofkii hanuunsamo baa hanuunsan. Marka aad baan uga xumahay wiilkan yar waxaa ku dhacay, wallaahi inuu ku celiyo damcay, inuu asturo damcay, inay bal intay hadlayso intada kale bal kaamiradda hortaagantaha wuxuu go'aansaday intay kaamiradda hortaagantahau maxaan ku raahday dee ku celceliyo dharka oo isan cawradeeda banaanka imaanin, balsena way suurtahakaad kala socoto videogan waa Cornell Habart YouTube channel. Haddaad ku cusub tahay Cornell Habart YouTube channel, waxa ka cusanayaa inaad live i subscribe saarto. Waxyaalaha bini-aadinimada ka baxa oo aadka u xun ama waxyaalaha dadka taabto qulubtooda ama dee aadka u xun waan ka hadli doonaa, falaqayna ugu jeedinaana qofka sumcaddiisa iyo karaamadiisa man ugu dhicinin. Siyaasadda sidoo kaleto waan ka hadlaa, waan falaqayaa, falayaha siyaasadda ayaan ahay. Marka sida idin muuqato magacayga waa Cornell, ni siyaasadda aad u jecel baan ahay anigu, oo siyaasiyiinta ama dee dadka siyaasiyiinta a badanaa dhegaysto waxyaalaha ay ku hadlayaan iyo ficiladooda, kadibna wixii qaldan oo aan meeshaas ka arko reactionkeeda ka bixiyo oo maxaa ku raaday saxiitaan ama ku sameeyo ama sida wanaagsan ee markaas ila muuqato aan ku sameeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.